guddoomiyaha golaha wakiilada ee somalilan ayaa waxa la ogaadey inuu qarashaad ku taageeray shirka ka socday magaalada laascaanood muddooyinkii ugu dambeysay safarkiisa rogaalceliska ah ee uu maalintii shalay kaga ambabaxay magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan muxuu salka ku hayaa haddii uu shirka si weyn uga qayb qaatay dhaqaalaha ku baxaaya ah saamayn ma ku leeyahay go'aamada kasoo bixi doona warbixinteennan ayaynu daboolka kaga rogaynaa xugo cusub oo ay warbaahinta xogogaal ogaatay tan iyo intii degganaansha la'aantu ka socotay gobolka sool cabdirasaaq khaliif axmed ayaa waxa uu ku maqnaa waddanka turkiga uu reerkiisu deggan yahay hase ahaatee markii uu soo noqday madaxweyne biixi oo uu kulan lasii qaatay ayaa laysku fahmi waayey qaabka loo dejinayo xaaladda gobolka intaasi kadibna guddoomiye khaliif ayaa ka gaabsaday dadaal u qorshaysnaa oo uu ku wajahi lahaa magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool hase ahaatee guddoomiyaha golaha guurtida master saleebaan maxamuud aadan ayaa waxa uu ka codsaday inuu gobolkaasi tago maadaama oo xasilooni dara siyaasadeed ay ka jirto qorshaha safarkiisii hore oo sidaa ku aadanaa ayaa waxa uu kaga ambabaxay magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan waxaana ila wareedyo xogogaali sheegayaan inuu la kulmay qaar ka mid ah madax dhaqameedka shirkaasi abaabulayay garaad jaamac garaad ismaaciil oo ay ku kulmeen magaalada laascaanood ayaa waxa uu ka codsaday inuu shirka ku taageero dhaqaale gudoomiya cabdirasaaq khaliif ayaa ila wareedyo xogogaali waxa ay noo xaqiijiyeen inuu ka aqbalay kana qayb qaatay shirka aayakatashiga loogu magacdaray ee maalmihii ugu dambeysay ka socday magaalada laascaanood qader lacageed oo uu ku darsaday iyo sida oo kale dardaarankiisa oo ay isdhaafsadeen madaxdhaqameedka kadibna waxa uu ku soo noqday magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan isaga oo sheegay arrinsii inuu ugu yimi madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi maalintii shalay ahayd ayaa ila wareedyo xogogaali noo xaqiijiyeen inuu dib ugu rogaal celiyey gobolkiisii shirkan oo maalintii sagaalaad fooda la galay ayaan weli go'aama kasoo bixin waxaana la sheegayaa in si weyn loogu kala aragti duwan yahay masiirka iyo jahada la qaadan doono iyadoo iminka la ysugu geeyey in somalilan iyo puntland midna aan lagu biirin qodobada kasoo baxayaana ay sidaa ku wajahan yihiin gudoomiya khaliif ayaan wax saamayna ku yeelan doonin war murtiyeedka kasoo baxaya shirkakan inkastao uu abaabulkiisii iyo sidii uu ku dhici lahaa si weyn uga qayb qaatay kulankani oo ahaa mid siyaasadeed loogana arrinsanayay xukuumadda uu ka yahay awoodda saddexaad ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto abliketnka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaalorka khadmad la'aanta ee tri fre oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin الفضي ديها جمال يدك دي.